waxaan u malaynayaa wartida warku warqaddu ku yaalay intii la sheegay bayn ahayd. Waxay dhabtu tahay waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay kulaylka, dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto. Ilaa degenaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo damca ku jiro yuu tegay. Sida uu madaxweyne Shariif ka hadlayay, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aad wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kaambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay. Laakiin maxay ahayd qadartuna way taallay, wuxuuna isku dayay si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idin ku filan markaan doorashooyinkiisi la soo maray ka hadlay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016 iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududeyd in oday dhaqan uu wax soo xulayay. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorashada dadban la aaday aqal sare la dhisay kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado shir la galo, shir la galo, khalad yaroo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinayay. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lu kula, yaa wax laga weydiinaya, kullu haada meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya anaa sidan odhanay de Soomaaliya dagaal iskaga kama odhanay. Waxa caqabadii marxaladan iyo dhibaatada na gaarsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa loo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaana wada ogol iyo tala la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari karo. Anaa wax samaysanayaana ninna meel kuma gaarin. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan casara, inaan wax duminno iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan hal cararo midnan umaanaan samayno. Waxaanu u samaynay in laysu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimaddaan u samayn. Dareennada qaar hadday jirto qolo gooniya cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda dikaale guddi farsamo caawa 12 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo. Ma joogtaa, ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shirayana, xataa su-aal la isma weydiin. Inaan joogiyo anaan isu joogin. Waxaa laga hadlayna waxaa leeyahay wasiiraha loo yeelo shir ha galeen waxay isweydiiyeen. Waa nasiib darro. Aan ka wada fakarno waddankaani waxaa la yidhi qofku waxa uu ku bukoodo laguma daweyo. Qof hadduu caano dhalaan ku bukoodo suusaca, caanaha suusaca wax walba hadday uyihin lagama yaabo inuu dawo u noqoto. Dadkaani qoorqabasho dawo uma aha. Waxaa dawo u ah wada tashi, is-ogol, is-warfariisi, xal la gaaro wixii dan Soomaaliyeed loo arka loo sameeyo. Waxaan rabaa beesha caalamkana inaan u gudbiyo oo aan u sheego waddankani xaalad waddan dhisid buu ku jiraa iyo bilow dowladnimo. Ma joogo anaa sidan idhi, anaa sidan odhan karaya. Waa inay laga fakaro oo cidda Soomaali caawinaysa ay ka fakarto. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa kugu san iyo dadkoo laysku wadee anaa idhi Soomaaliya inaynan ka talinayn, iyaguna ay noqoto qaybta ay ka leeyihiin inay ka qaataan isu keenista dadkaasiyo tala wadaagood iyo waxay leeyihiin. Haddaan iyaga iska badaynan innaga Soomaalida aan ka fakarno ka ciidanka inta Shariif guuliba madaxweyne Shariif baa ku filan inuu garto ciidankani shalay wixii lagu aasaasay iyo maanta wuxuu ku taagan yahay berri wuxuu kusii jiri doonaa ka shaqaalaha iyo ka qof waliba saasuu macnihiisu noqonaya. Waxay ila tahay waddankan aan usoo wada jeesanno sidaan maanta ku jirnaay baraarug baa inoo tahay welcome call. Haddaan maanta ka jawaabo inuu garan weyno meeshaan u soconana berri waxba kama qaban karayo. Caanadaa toddobada waa la qabtaa, inta naga maqanna waan ugu yeedhaynaa, waan isu imanaynaa. Soomaali waxay raalli ku tahay oo kugu san ay isugu dhiibto dhaqankeeda siduu ahaa oo sidii hadda muddadii lasoo dhaafay laysugu dhiibayay. Yaa rabnaa hawshan inay ku dhammaato. Aada baad u mahadsantihiin inta maqan iyo inta joogta iyo inta kusoo biiraysa.
كل واقول سواري هذا فتصل وهذا ما سنتي سلام على قرعة الأول أنا سوحان استعماله سمتل السقو مو استعماله سمتل أنا قوين بدل ما سمتل كوه الكراه بل سيسقو السدا نص من كرايا ورما هي رمية ورمتي أفر اللي باتنك السعادة وحن كوه الله لبكون إيشان بقول أوشيلين هو بلاشي بشي أورلنا وحن كوه الله شن دولار أو كليئة عادي ما هو محل مرور يقول شيء قويلي فكر فكر فكر